iyadoo 24kii saac ee soo dhaafnay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ay ka kala dhaceen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa baaq nabadeed waxaa ka soo saaray maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Umar Maxamed Diiri iyo Umar Guure ee wasiirka arrimaha bulshada Ximan iyo Xeeb warbaahinta kula hadlay magaalada Cadaado ayaa wax laga xumaaday ku tilmaamay dagaalka ka soo cusboonaaday gobolka. Wasiirka ayaa ugu baaqay in labada dhinac ee ku dagaalamaya magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb inay joojiyaan xabada, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in miiska wadahadalka ay soo fariistaan. Shirkaygan jaraa'id maanta waxa uu ku saabsan yahay dagaalada ka soo cusboonaaday deegaamada Gurceel iyo Dhuusamareeb. Dagaalkaas oo aan u aragno dagaal aad iyo aad nasiib darro ah, aad iyo aadna aan uga xunnahay haddaanu nahay maamulka Ximan iyo Xeeb. Waxaa meesha kulaanaya ama labada dhinacba ku dhimanaya ama ku dhaawacmaya. Marka dadka shacabka laga soo tago waa dhalinyaradii gobolada dhexe, dhalinyaradu gobolada dhexana dagaal way kasoo daashay. Maanta waxaan joognay xilligii dhalinyarada gobolada dhexe la sabta bixin lahaa. Marka waxaan labada dhinacba ugu baaqaynaa walaalaha meesha iska dagaalka isaga soo horjeeda in sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka loo joojiyo. Dhinaca kale, wasiirka ayaa sheegay in xiriirro ay la sameeyeen labada dhinac ayna ku rajo weyn yihiin joojinta dagaalkaasi. Xiriirro ayaa noo socda hadda labada dhinacba aanu la xiriirayno. Xiriirradaasna haddii labada dhinacba aanu ogolaansho ka helno, waxaanu diyaar u nahay inaanu caqli iyo ciidan labada ku dhex galno. Labada dagaalba hadduu yahay mid beeleed iyo hadduu yahay mid siyaasadeedba, labaduba midna faa'iido uma hayo dadka ku dhaqan gobolada dhexe. Labadaba waxaan codheer ku leenahay hala joojiyo. Horey waxaad la socotaan annaga midkii dagaal beeleedka ahaa inaanu u dirnay guddi iyo odayaal iyo waxgarad, dhanka kale walaalahayna aanu la xiriirnay. Xiriir wanaagsan baa noo socday, labadeenaba si wada jir ah inaan ugu wada shaqeyno sidii dagaalka loo joojin lahaa. Meel fiican bay noo maraysay. Waxaan ugu soo cusboonaaday midka kan hadda siyaasadeed oo dhex maraya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna wal Jamaaca. Labaduba marka waa laba dibudhac ku ah ama dhibaato ku ah geedi socodkii maamul sameynta gobolada dhexe. Dagaalkan ka soo cusboonaaday gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa dhabarjab weyn waxa uu ku yahay dadka ku dhaqan gobolada dhexe. Maxamed Maxamuud oo Aden, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Cadaado.